مو قي تعبك يوم القاه قرو مركيس موقي تعبك يوم القاه قرو مركيس صومالي لاني ما تشراها لتحيو هل معيدك وحياي ارصعني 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 مانتي إلهي وما هاد نقا إلهي وما هاد نقا نبت قليدا هنا السيئي أمني قاين السيئي تاني وحانو ما هاد نقينا وسير كبيرها ون سوغار سيئي قيبتي وحود كلها بيرا قوضشادا إن دادكا لو سو سارو عنتوكو فلان إن تي لو قندين سوغار سيئي هل كان سيدا عركيسان وحيلة شوغا أفرتي ديجمو يا أفر أفرتو دي قدومين واتاجين يهين وضياشي قبل كهود نو واتاجين يهين وحنقول شيء إن ساعدها ونسو جارسية وسيركو هوشا إن يفليان ما يرد الديجمو ينكا أفرت الديجمو أيو ككوبين يهاي قبل كهود إن يفليان بنقول شيء إن وحكور هاي سان إن مدحونا جمهورية الصومالي لا إن دتك وحوق باقي إن قبل ولبا والله صوب عنتو مركب برنامج كان وحكم بدي هاي باقي مدح وينها وجو باقي إن أي قبل الله والله صوب حان عنتو وسير كنا ونسو قرسي قدومي المركب ما أنت إنك عيا قعنتك كهينا ما دام إنه قعنتك كهينا أو أي إنه قيبيني أو أي إنه سي عدالة دا سيدا أي إنه ديكو شينا وقيبيني وحان إذا كعد سنة يا إذا كنا بالشدي إنه وجو قيبسان سي عدالة دا إنه وجو قيبسان ما نتكعد سنة يا لين عكلي maalinta ahad hadii la hay ka dhigo ee 15 bisha abril ay tahay ee inagoo fulinina baaqi madaxweynaha ee dhirbeerista waxaynu ku dhaqaaqayna gobolka Hawd hadaynu nahay inagoo shacabiyad dadweyne iskaashanayna inaynu beerno dhirta aynu beerno maalinta oo sida madaxweynuhu u qoondeeyay inay tahay 15 bisha inay tahay maalinta dhirbeerista ee Jamhuuriyadda Soomaaliland وبالله التوفيق والسلام عليكم ورحمة الله. مرك وراء ما أنت هلك ما حن نقصون أحيان تولد هباسوين وحن نقول نبي سير عيد ونقول كذا لأنه وسير كبيرها ونسوق عرسي ساعد هي قدرك قبل كهودها وحن نقول بالله قال نهضان ما يرانا يقدومي قصي جاي نشحى إني إن ندت كوك عرسين وبير وول بالله قد بشر غيو سد عاس على اللوق ذيو دت خد كل سنة إن اللوق نوع يان بالله قال إنه takare in talib weesna waan diyaar garowna 17 ka haray in anagu fulina awaamirti madaxweynaha Timur Soomaaliland mudan Muuse Biix Cabdi takare xukuumadda cusub intii ay tibi wax fara badan bay ka qabatay gobolka waana istaba socota aad baan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha Timur Soomaaliland mudan Muuse Biix Cabdi aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa insha Allah taala wixii naga dhiman waxaan leenahay madaxweyne waan ku sugeynaa balankii si balankii inoo ahaa maanta shirkayga jiraayd waxa uu daaran yahay baaqi amba go'aankii uu madaxweynuhu qaatay inay dadku ay beeraha qotaan wayna soo gaadhay madaxweyne wasiirkuna soo gaarsiiyay annagana waxa wakiil noogu ahaa gudoomiyaha gobolka oo na soo gaarsiiyay saacadihii loogu talagalay amba qoysaskii loogu talagalay 900 oo qoys ayaa loogu talagalay gobolka Hawd oo noqonaya saacado badan markaas waxaanu aad iyo aad aan u soo dhaweynaynaa go'aankaas iyo saacadahan soo dhawayn waxaanu ballan qaadaynaa inaannu fulino oo aanu sad oo aanu si cadaalada gudoomiye aanu saadnu ugu soo gudbisa cadaalada aanu u qaybino oo aanu kugu soo celilo jawaab fiican oo cadaaladaysan inaannu kugu soo celilo ayaanu ballan qaadaynaa waxa kale oo ka ballan qaadaynaa waanu aad iyo aad maalinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland uu qoondeeyay maalinta dhirta iyo beerista uu u qoondeeyay oo 15 abril ku beegan inaannu u diyaar garowno oo aanu degmo kasta iyo meel kastaba aanu dhir ku beerno aad iyo aad baan madaxweynaha go'aankaaga aan u soo dhaweynaynaa aan ballanqaadkii ahaa 5 sano in dadku dhulka ay beertaan oo aanu wacyi gelinna diyaar baanu u nahay aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ilaahay baa mahadle waxaan aqoon ugu mahadcelinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland
مصبيح عبدي وحقاضي أو مسؤول رئيسي إن رول كلا بيرتو تانا واف ولا فلنيا لما تان قبل كهود هاي هل كواح ما أنت نقصو قاري أو نقصو قارسي وقدم بيها قبل كهود ياسين إن قاري لقدي إذا كان مساكين تلو قدي ونصو قارسي سيدا ونصو قارسي أيان نونا قدينا نونا ونصينا نتاتي مساكين تها أنا وكوا كيلا استغا أو استغا لو سودي بنا نسمع لو سودي سكان وكيل كنا وحكي يوم عندنا دعنا كم مسؤولة عندنا مسؤولين تي دم ده واحد بلن قالنا إن المساكين تا لو تلا قلي بيرها إن وجود منو سات هاو وش قنو ما علنا تن مدحونو قدي بيرستا يا سنة ما كبشة يدنا أدبان وقيم قلنا لتي لو نلو كينيا بدو بيها قبل كانو كينيا يدنا سيف عمل وقيم قلنا إن شاء الله تعالى والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته مرلبات واحد هل كان قاعدين نمانتا إن بارد صاحب كون سو قرسي هذا اللي رادوا ساعده وسيرة دبير وسير كبيرو وخديه قبل كهود وحنو وانو كجودوني كجودمية واك جودوني وحنانو بلن قادنا إن إنو سعادة لدة هذا النهاية دقمويك واللي بقى سيلهان إنو سعادة لدة إنو أرنتا وغش غينو إنو عدة له يا مساكين تا واللي بقى إنو كفر يلو قدومي هالكان كم أيام وأدي هالك هرت هذا نكون بلن قادينا، and برا ساب كنا هو قدومي وجوه ريجي إيش عدالة ده، إيش عدالة ده، and إنتي شو كاي يارو دموعي كييجا، ده وحنا غيبي أسران دمنا صورة على كي يدي إنه ولا بدور كايجا، قادو، مركا هدي الله يرادو وحلاقي وحنا ويرو ونفلينينا، مالين تشن يتوانكا، مي، شن يتوانكا أبريل، مال تدبريستنا، قدومي وحنا بلن قادينا. أنو فلينينا سياسة قبل كا يتا قرن كبا إن أنو يدنا سودو وينو هاو شاد كدقمهان أنو قبنو يدنا أنو أذو قولي قلقل لاي سياسة قرن كما دعوينا جمهورية سوماليلاند مدانا محاين موسى بيحي عبدي مركا آدي آدي آد بانو والسلام إياه أن دامان قرن كا يدنا قبل كينا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أولكن لما كانوا توقنا وحويا ديان كأهباسوين أوه نوشه قام يوم برد صاحب كهود ياسين أحمد شدة الحمد لله محظى وبرد صاحب كوهان أرتقول كيم كا واحد شوقي لو أبلا ودي قدر بان شوقي ما شاء الله واحد محظى نقيا سلادين تقبل كا ما يرضى قبل كا وضياشة عقاشة يعود كركا دلني يرضى يهوان كي بهذا صحفة أنت بقى واحد يرشق يين سوف نانا واحد يسود ويين سفر بيسود ويين wax noo qabsomay wax badan baan noo qabsomay intii aan joogay gobolka ayaa noo qabsomay waxaan fulinay in waxyaalaha dadku ay isku haystaan ee dhixyaala beeraha waxa weey anagu midaysan oo 4 tamaayir midaysan oo odayaasha midaysan oo salaadiinta midaysan baan fulinay ee waxaan fulinay caawimooyin badan oo intii gobolka noogu yimi in aan si cadaalad ah dadka ugu qaybino oo maayarada gacantooda gelino waxaan kala fuliyay in maamul dadajin aan sameeyo oo maayarku uu samaysto gudi uu ku shaqeeyo aan odayaashu ay leeyihiin aan garab ay leeyihiin iyaguna go'aankooda ay leeyihiin anigu aanay waxba iga go'ine aan gobolka u sameeyo maamul dadajin baan sameeyay meel fiican waa noo maraysa awl hore abaar baan ku jirnay maanta abaartu waa ka soo kabanay maadaama aanu ka soo kabano roobkina noo daay waxaanu diyaar u nahay anagu 4 degmo isku duuban odayaashoodina la socdaan salaadiintoodina la socdaan inaan u jahaysano dhanka beeraha oo wax soo saar anagu fulinayna hadafkii madaxweynaha oo dalka ku balan qaaday in dalka cunto loo soo saaro marka shacabka aad baan ugu mahadnaqayaa inta aan imi ka joogay waa ilaa sanad iyo 6 bilood ama 7 bilood inta aan joogay wax badan baa ku talaabsaday waxyaabaha xukuumadda hore noogu balan qaaday in waxyaabahan ka daba tago oo nalo fuliyo imika waxa noo socda MCHK baa noo socda aan waxaan sameeyney dawladdi hoosana waan dhisnay saldhigii baan deerkii ku wareejinay albeerkadii baan u deerkii ku wareejinay noo socota tolosan baan u geynay ilaa 7 qodob oo noo hirgelay oo waan qabnay inta aanu joognay bala saabka cusubna intii uu yimi meel badan buu la duqeyay oo wasaaradaha si aan uga daba tagno waxyaabihii amba xafiisadii heekalkii dawladnimo aan degmadii uga muujino ayuu bala saabku imika ila wada oo aan ku guda jirnaa marka wax badan ayaan intii aan joogay aan qabtay shacabkuna aad iyo aad baan u soo dhaweeyay inkastoo oo marka aad eegtid oo ay ugu cusbayd degmooyinku amba dhulka hawdku ugu cusbaa haddana imika
qoreyaan ka faayiday waxa weeyaan aad iyo aad baan dadka u kala bartay oo aan u fahmay markaas aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay wax qabadku noo socdaa wixii ay xukuumadu noogu ballan qaaday waqtigii degmadu degmadeena waxa ay degmadii een degmooyinka wadanka oo madaxweynihii hore u magacaabay degmadii ugu wasiirada badnayd ee ka soo qayb galan baa waxa ka soo qayb galay ilaa 17 wasiir ama 18 wasiir nin kastaba beriga waxbu ka ballan qaaday wixiina imi kuwan ku daba galeena bara saabkuna hawlaha uu ku furfurcun yahay oo gobol aad u adag buu hore uga soo shaqeeyay gobolka Hawdha aad iyo aad baan ugu soo dhaweynay aadna wuu u mahadsan yahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu degmadayada intii iminka aanu anagu joognay maamulka waxaan nahay gobolka Hawdha marka eegto maamulka ugu muddo dheer baan 9 sanadood baan joogay anagu xagga waxqabadka wax badan baan noo qabsamay in maxkamadii baanu leenahay saldhigii baanu leenahay haddii aan la yidhaahdo MCHkii baan noo furan helsboosyadii baanu samaynay waxyaabo badan baan anagu degmada Sayla ayaanu ka samaynay iyo tuulayowga iyo gaba runtii wax badan baanu qabanay waxaanu diiwaangelinay dhammaan beeraha mushkuladaha ee seerayowga ah iska oodan waynoo wada diiwaangashayn taa kama jirta degmadayda gudeed haddii jirtana waynoo diiwaangashan tahay oo malaf bay noogu jirtaa fayl xagga haddii aan la deegaamada dhammaantood sidaasaanu wax uga wada qabanay taa ugu liida xagga biyaha waxaanu ka qabanay baraaga badan oo jajaban ayaanu wax ka qabanay oo aanu dib u habayn ku samayn waxaa jira baraago dan guudaho tuulayowga sida degmada tuwin xarunta Sayla iyo maxaan ku leeyahay tuulada Baargo aanu ka samaynay marka waxqabadkaygu inkastuu kooban yahay oo wax badanna daanu ku sii siqayno wax badan baanu qabanay xagga waxbarashada laba iskuul baanu dhisnay waxaa kaloo jira inta iminka aanu joognay uu joogay bara saabka cusub mudan Yaasiin Maxamed Shide wax badan buu nala qabtay shaqaalaha waxbuu nagala qabtay haddii aan loo yiraahdo dhiska waxbuu nagala qabtay waxyaabo badan buu waana bara saabka annaga xagga shaqada noogu shaqada wanaagsan weeyeen waayo degmooyinkayga intuu isugu yeedho nin walba intiisa la sheega intuu isugu yeedho wuu yidhaha tashawuru bayna naas warbal maxaa haysaan isu kale maxaanu wax badan baa runtii noo qabsamay bara saabka aad baan u mahadinaynaa haddanahay degmada Sayla aad iyo aad baan u mahadinaynaa shaqo wanaagsan buu nala qabtay waanaanu kusoo dhaweynayna waxaanaanu ku ammaanaynaa un shaqadiisa wanaagsan waxaanu leenahay ilaa cimrigaa ku raajiyo annagoo markaa annaguna u diyaaray inaanu bara saabka siyaasadiisa oo ah ka turjumayta qaranka aanu kula shaqaynayno diyaar baanu nahay markaa walaalayn waxaasaa noo qabsamay waxyaabo badan oo kalena dee kulli waa jiraan asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu geesta kale guddoomiyaha degmada Balcabale degmada Balcabale waxqabadkeedu aad ayuu balaadhan yahay dowladdii hore iyo dowladda dambeba aad meesha anagu waxaanu ku nalaa xad kale waad garanaysaan sidii yahay degmooyinka kale guburahayo saliyo way hooseeyaan anagu xadkii baan ku naalaa xadka waxaanu ka qabanay laba dowlad saaran wadal degannahay iyadoo waxaanu ku wada noolahay si fiican oo nabadgelyaha oo iskaashiyoodii aan horeba u galay inaan ku wada noolahay gobol degmadu inteeda kale aad buu fiicantahay imika intuu Yaasiin joogayna horta bara saab nooga wanaagsan oo gobolka Hawd soo mara intaa uu Yaasiin joogo labada bilood manaarigo kow waayo uu suukaa yeedhay maayradeedu dhul wixii yimaadana waan dhex dhigaa wixii arrin hawl yimaadana waan ka wada hadalnaa ta kale wuxuu dheernahay oo uu sii dheer yahay annagu haddana maayradana haye ma degmooyinka qiimeyn gaar ah ayaanu leenahay inaan is qiimeyno oo aan maxaa maanta qabsoomay maxaa shalay qabso labadii bilood mar aanu ama saddex bilood mar fadhiisano oo is qiimeyno ayuu loo keenay qiimantaas inta naga maqan bahay ayaan u bariyaa aba tabiyeen lahaa oo maxaa horta isu qiimeyn lahayd haddaan gobol nahay iyo haddaan degmo nahayba qofka haddaan la ogaan wuxuu qabo iyo wuxuu qabto waa mushkilad dowladdu way iska taagnaanaysaa qiimeyntaasi aad iyo aad baan ugu amanayaa Yaasiin si loo qiimeeyey oo gobolka u qiimeeyo uu degmooyinka u qiimeeyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha waxaan leeyahay Muuse Biixi Cabdi isaga waxba loo sheegi maayo oo dalka u yaqaanaa dalka dhan ugu yaqaanaa Soomaaliya dhan ugu yaqaanaa waxaan leeyahay dadka waa taqaanaaye qabadkiisana aad unbaa saas u qabanaysana aad unbaa ku taala aad iyo aad baan ku salaamayna asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waxaan ku sugnay saarkaysan weli goobtan guddoomiyaha degmada Buluugwadle oo ah degmooyinka gob waxaatay guddoomiyihii deegaanka ka shaqaynayay runtu meeshaan arkaya dadka soo socday jidku wuxuu ahaa tasiigo
wadadii bulgudle waxa haray horta wadada bulgudle way socotay laakiin se waxaan ku rajaynaynaa inaan ninka bilowno abaara wadanka haylay waxaan arkay ayuu mas'uul GPL kana in waan in lagu dareemo marka waxaan ku rajaynaynaa inaan ninka su kaashana mas'uulka GPL ka iyo community ay wadeen in isla kaashana oo aan bilowno hadii ay la maadaama raxmadii dawladda dadkii degay wax waliba waxay ku xirin yihiin raxmada waan cashuurnaa beeraha dhulka waan cashuurnaa ودخل بيخر لك بس أقول تدخل أنا مشاعر كوب حنا أو حقوق والله وأنت هسه هو أنا حقوق والله مين كان تيجي أنشوي لبس سنية برضو حا قدون حكين شن سنية برضو حا ماير أنت هو حيابا ناقص صومي عصور تان صار نمر حقوق والله ليه سلك بانس وحن لسه إن إن دول دوسة جمبرة وأنت هانك تجمع الله معك عابين وحن لسه إن جمبرة إن حنا عقمر وحن لسه غلا وحن إمك إن إن لسه إن سكول كابدا in saliga in caafimaadka ee Saudi maanta jiinka dal saaray lama soo koobi karo toon beelay kan saarlay waxaan qabnay gaadiis fara badan bariibsanay waxaaba waxaan ku soo kala soo baxay casuurteeda meel waxaan ugu yimaa turan waxa xiq ka tagto waxay ugu xasuusan doonaa wax qabadkii aan qabtay ay ugu xasuusan doonaa ano chief aqlana maayrna موقي تعبك يوم القى قرو مركيس